جنرال xogaha media waa jannal taagan taariikhda iyo inuu kaaga sheekeeyo wax walba oo maskaxda kugu dhisi karo barashada taariikhda waa nolol dhammaystiran fadlan subscribe saar oo ku taxnow jannalka xogaha media una sii sheeg garee asxaabtaada waa maxay forex exchange market waa lacagta oo laftirkeeda ganacsi laga sameeynayo lacag lagu bedelanayo lacag kale saameynna ku leh ganacsiga kale taariikhda forex waxaa bilaabay baabiloonkii hore ee dalka Ciraaq dalka Masar waxaa laga isticmaali jiray 259 BC waqtigii faraacinada suuqii ugu horeeyay ee forex waxaa laga furay magaalada Amsterdam ee dalka Holland muddo laga joogo 500 sano waxaana loo yaqiinay suuqa free trade of currencies forex-ta USA waxaa hogaaminayay shirkad loo yaqiinay Brown and Sons sanadkii 1950 forex-ka hadda waxaa dib loo soo cusboonaysiiyay 1931 markii uu yimid isticmaalka golden standard kadib July 1944 ayaa qiimo joogto ah lagu sameeyay dahabka iyo dollarka taasoo ah $35 halkii waqaayad oo dahab ah waxaa markii dambe ogolaaday qiimeynta hay'adaha IMF World Bank iyo GATS kadibna wadamada kale ayaa ogolaaday xiriirka joogtada ah ee dahabka iyo dollarka khubaro ayaa soo jeediyay in wadamadooda laga joojiyo ama caalamka oo dhan laga mamnuuco forex-ka iyaga oo leh waa qamaar ama waa wax la mid ah taas lagama aqbalin iyadoo oo cudurdaar looga dhigay in sarifka loo isticmaali karo wax dhoofinta soo dejinta iyo maalgashiga shuruudaha forex dadka ganacsiga galayo waa inay haystaan shati ama license certificate wadamo badan waxa ay leeyihiin hay'ado control forex tusaale wadanka Qubrus ayaa leh Security and Exchange Commission USA waxa ay ku kontrooshaa hay'adaha CTFC NFA FINCA SIPA Switzerland waxay ku kontrooshaa FINMA Supervision of Financial Marketing UK FCA Financial Service Control Australia ASIC USA waxaa la yiraahdaa sharci ma ahan forex taas waa been laakiin si taxadar leh ayay u maareeyaan dadka ajnabiga ah looma ogola shatiga qofka shatiga la siinayo waa in lacag keyd ah laga haayo security deposit taas oo dhan $20 milyan si haddii uu musallafo ama qasaaro lacagta magdhow loogu siiyo macaamiishii lacagta uu ka qaaday sidee u shaqeysaa forex-ta habkay u shaqeyso forex tusaale ahaan waxaad leedahay laba akoon mid dollar ah iyo mid shilin Soomaali ah tii dollarka ayaa waxaa kugu jirtay $100 waxaa hoos u dhacay qiimaha shilin Soomaaliga oo noqday 20,000 oo shilin Soomaali ah halkii dollar boqolkii ayaad sarifay una wareejinay akoon Soomaali ah waxayna ku noqonay 2 milyan oo shilin Soomaali ah muddo kadib ayaa shilinkii qiimihiisu kor u kacaya waxa uu noqonayaa halkii dollar 10,000 oo shilin Soomaali ah dib ayaad ugu celinaysaa sarifka dollarka ah waxa ayna ku noqonay $200 waxaad faa'iiday $100 laakiin haddii shilin Soomaaligu hoos u sii dhaco oo uu noqdo halkii dollar 40,000 oo shilin Soomaali ah 2 milyan ee shilin Soomaaliga waxay noqonaysaa $50 waxa aadna qasaartay $50 marka waa inaad saadaalin kartaa isbeddelka suuqa lacagaha ma ka fakartay inta aadan gelin suuqa forex waa inaad isweydiisaa cida aad la macaamilay bangi ma tahay bangi ma ku xiran tahay ma leeyihiin bangi account dawladda ma u samaysay nidaam xadidaya khasaaraha ama qatarta shati ma leedahay bangiga uu ku leeyahay account-ka ma hubtaa inuu kayd ka haayo si lacagtaadu u badbaado haddii uu khasaaro kan aad la macaamilayso lacagta dalkaaga ma tahay mid wax lagu bedelan karo ma ka fakartay lacagtaada haddii aad bangi dhigto ama kan ka qaaday uu dhigo in dulsaar inta leeg aan lagu siinayn haddii lagu ganacsadana aan laga helin faa'iido inta leeg sarifka isbeddelkiisa ayaa la gaadaa diyaar ma u tahay 3 meelood 2 meel khasaare ah waxaa la yiraahdaa saddexdii qofba laba ayaa ku qasaarto diintu maxay ka qabtaa culimo badan oo islaam ah ayaa isku raacay in swap forex aan la ogoleen kuwa kale ayaa ogol waxa kaliya oo la ogol yahay waa swap nooca ah sarifka maalinlaha ah ku kooban iyo kaydkaaga bangiga in aad ka qaadato adigoo isticmaalayo oo lacagta laftirgeedu badeeco maahan ee badeecada ayaa lagu kala bedeshaa saameynta dhaqaale saameynta Soomaaliya ee forex dollarka ayaa suuqa ku yaraanayo dhulka deegaanka ayaa qiimihiisu hoos u dhacaya maalgashiga yaryar
ayaa isna hoos u dhacayo, kaydka lacagaha ee EVC iyo e-dahab iyo wixii la mid ah ayaa yaraanayo, wareegga lacagta ee suuqa ayaa isna hoos u dhacayo, badeecada ayaa dadka iibsanayo yaraanayaan, kadibna ascaarta ayaa hoos u dhacay, ganacsiga qaarna waa xirmaya.